wasiirku xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliland barasaabka gobolka Maroodiche iyo taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliland oo maanta kulan isugu yimid xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka warbixiyeen awaamir cusub ay xukuumadda Soomaaliland ku soo rogtay isku socodka dadka maalmaha lagu jiro ciidda. Mas-uuliyiintani oo hadalka iska daba qaatay waxay sheegeen in labada cisho ee ciidda guud ahaan la joojiyey basaska qaada rakaabka ee iskaga goosha xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaana ay bulshada Soomaaliland ugu baaqeen inay muujiyaan feejignaan gaar ah oo qof walba uu ku ciido goobtiisa uu ku sugan yahay. Ciiddii Fidriga oo runtii ah ciidaha waaweyn ee Islaamka, waxaynu ognahay dunidii inay haleeshay masiibo weyn oo dhammaan dunida oo dhan caam yeeshay. Sidaa awoodeed waxaa la joojiyey isu socodkii dadweynaha, maadaama oo xanuunna aafahay ay dunida ka jiraan. Dadweynaha reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodijeex, waxaan ku ugelinaynaa inay guryahooda ku ciidaan munaasabadda ciidalfidriga, isu socodkana la yareeyo. Dhallinyarada ciidaha u bixi jirtay gobollada iyagana waa la joojiyey. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadano dhammaanteen badqabka shacabkeenna iyo caafimaadka ummaddeenna. Dhammaanteen isku naf keliya baynu nahay, nolosheennu way isku xidhan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu u fakirro si la xijecelo ku jirto oo dadweynaha iyo dhammaan gaadiidleydu ay ka qayb qaataan in la yareeyo isu socodka. Waxaa kaloon ciidanka booliiska faraya, maadaama ciidan cudurkan dunida khalkhaliya awgeed go'aamo laga soo saaray oo madaxda sare go'aamo ka soo saartay oo maaragtay aan ciiddii la ysugu imanayno goobi ciidda aan lagu tukanayn oo masaajidadii aynu hore ogeyn oo maaragtay isu socodkii iyo maaragtay wixii oo dhan la joojiyey. Waxaan ciidanka booliiska farayaa inay horta goobihii lagu ciidi jiray oo dhan isagoo dadkeennu taa og oo qof waliba inuu gurigiisa ku tukada loo sheegay oo qof waliba xanuunkaa xubin inuu jiro uu ogyahay oo la doonaya dhammaanteen inuu fikirro inaynu maaragtay caafimaad qabka shaqsigeenna iyo qoyskeenna iyo waddankeennaba aynu ka fikirro, ayaa haddana waxaa maaragtay aynu u diyaar garoobaynaa. Ciidan baynu dhigi doonaa dadweynaha, waxaanu u sheegaynaa goobihii lagu ciidi jiro dhan in ciidan la dhigi doono oo maaragtay ciidan joogo oo cid isu timaadana aan la ogolayn cidina aanay isugu iman karin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, gobollada laysuma socon karo, nin waliba ha maqlo. Gudaha magaalooyinka lama ogola basasku, lama ogola labada cisho ee ciidda, lama ogola. Shirkadaha waxaa lagu adkaynayaa loo sheegayaa basaska yay soconin, dhib ma laha baabuurta yaryar hadday socoto oo maaragtay ay magaalooyinka dhexdeeda socoto oo maaragtay magaalooyinka dusheeda ay gaadhgaadho oo ciyaalkaaga haddaad iminka geynayso baligubada sukadeeda geedahaad soo daawadsiinayso cid kugu qabsanaysa ma jirto. Dadweynuhu taa aad u fahma. Guddida heer qaran waxaa soo saartay ama amiir ka koobnaa ilaa 9 qodob oo ku wajahnaa xaaladan xanuunka iyo maxaa salaada ciidalfitriga iyo sidii qaabkaynu iidi jirnay qaab ka duwan loo iidiyo sanadkan. Saa taliyaha ciidankuba horo sheegay iyo barasaabkuba way xayiran tahay, gobol kastaba halkiisuu ku xayiran yahay. Barasaabada gobollada iyo maahirada gobollada waxaan farayaa sidaa shaleyba taararka aanu idinku soo dirnay in amaamiirta sideeda loo fuliyo oo bara kasaab kastaaba gobolkiisa uu xayirto. Gobol gobol u gudbiyaa ma jirto, gobol gobol u soo baxayaa ma jirto. Barasaab walba waxaa laga rabaa iyo meyer walba gobolka uu mas-uul ka yahay iyo tuulaha uu mas-uulka ka yahay. Labada maalmood ee ciidda wax soo geli karaan ma jiraan, wax ka bixi karaan ma jiraan. Xaaladaha jira awgood inagoo maxay ahayd dadka u kala joojinayna